SDR ku wadeen sideedaba ma aha garan waxaan filayaa inuu wasiirka shalay baan ay kii ka horreeyay shirkii ka horreeyay isugu nimid uu sheegay inay tahay garan ma aha waa deyn lacagta haddaad fiirisaan warqadda isku dhafka guddiga isku dhafka ay soo saareen beejkiisa labaad xarafka J deymaha iyo qaamaha waxaa ku yaalla inaan qaadanay 150 million oo SDR 150 million oo u dhigantaa la yidhi 193 million marka u dhigantadaas waxaan rabaa inaan fahmo ma interest rate-kii baa saas noqday hadduu noqday interest rate-ka wuxuu u dhigmaa 29% 298 boqolkiiba waxaad garan kartaan 150 million markaad qaadato oo 43 million iyo 500 kun ay korto lacagtaas waa ka badan tahay deymaha caadiga oo la kala qaato 29 boqolkiiba SDR-ka loankiisa maanta haddaad fiiriso waa 0.05 laakiin meeshan haddii ay tahay u dhigantadaas ay tahay 43 million oo weliba jajabkii laga soo reebay waa 29% lacagta hadda oo lagu qaaday 150 million wax u qalmana maaha shacabiga soomaaliyeed in lagu wargeliyana waa ahayd in loo sheegana waa mudneyd markii hore midda kale ma rabin aniga inaan sheego 18 gobol iyo maamulada sida loo sheegay laakiin amgalaad in 18 gobol aan ka maqlay meeshan aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka hiiraan magaalada beledweyne weli mashaariicdaas kuma arkin mashruuc dowladda soomaaliya hirgelisa la dhaha oo socdo ama waddo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama beer ha noqoto ama wax kale ha noqote kuma aanan arkin mashruuc dowladda federaalka ee waddo oo ka dhaqangalay magaaladaas iyo gobolkaas magaaladaas markaan leeyahay degmooyinkana waa kasii hooya waa kasii hooseeyaan maadaama uu gobolkii uu saas u yaalla magaalada madaxdiisi degmooyinkana waa kasii hooseeyaan wasiirku mar walba wuxuu ku celceliyay in layna caawiyo caawimu u dhigaa hawshaas caawina ma aha waynu ognahay waa in ummadda soomaaliyeed u caddeeyaa inan waxaan uu meesha ku haya ay tahay ee lasoo qaadaa deyn ee aan ahayn macaawimo talabaad ee aan weydiinaya waxa weeyaan wasiirka siaynu wada ognahay miisaaniyadda waxaa loogu talagalay inay u qornaato sida ugu fudud ee qofka guriga jooga ardayga iskuulka dhiganaya uu fahmi karo laakiin marka la dejinayo waxaa loogu talagalay dad khubara inay dejiyaan iyagoo eegaya isku dheelitirka bulshada iyo meelaha looga kala baahi badan yahay iyo siday yihiin laakiin waxaad moodaa taasi inaanay jirin oo su-aalaha u badan ee soo noqonaya ay tahay iyada oo meesha ay ka maqan tahay caddaantii iyo hubnaantii taana waxaan leeyahay wasaaradda maaliyaddu dib ha ugu noqoto waayo markaanu akhriyayno dhib badan baa lagala kulmaa markay jawaabayaan lafteedana jawaabtoodu ma cadda talabaad aan weydiinaya waxa weeyaan aan soo jeedin lahaa hadda sidaa meesha ku cad wasiirku noo sheegay baasaboorada maraan akhriyayay lacag kama soo xarotay meelaha qaarkood markaad eegayso wasiirku wuxuu qiray iminka cid gaara un in laga qaado lacagta meelaha qaarkoodna in layska daayo innagoo og lacagta wasaarada safaaradaha ka soo hoyata inay u badan infiisiyaaliyo baasaboorro lagana daabaco xafiiska baasaboorka baasaboorada ee halkan ku yaalla talabaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan annaga maamulaha laga hadlay somalilan waa waxa weeyaan dowlad sa iyagu sheegaan marka loo eega halka marka la joogo waxa loogu talagalay ee ay dowladdu ugu talagashay haddii la gaadhsiin kari waayey maxaa akoon loogu shibi waayey oo la odhan waayey waxaas iyo waxaasa somalilan u yaalla marka laga heshiiyo baa la siinayaa ila waxaynu ognahay waxaynu meesha ku haynaa waa deyn deyntaasina cid gaara kuma koobna waa la wada leeyahay in miisaaniyadda inta laysu keeno carabta waxaa jiro naxwada waa la tacriifiyaa in la tacriifiyo oo hay-ad kasto ama wasaarad kasto lacagta ku baxayso sababta ay ugu baxayso in la caddeeyo waxaa la rabaa maadaama waddankeenu yahay waddan oo waxyaaba aan haysanay waxyaaba meelo kale naga soo galayo annaga wax soo saar lahayn canshuurteenna waddan kale laga qaada gobolka banaadir keliya ay tahay haddana aan ku fakarno saas oo kale waxaa jira boqolaal hay-adood oo lacago miisaaniyada u qoran tahay hadda hay-adda diiwaangelinta dadweynaha meel dadweynaha lagu diiwaangeliyo ciddii og ayadaa laga rabaa horta ani ma diiwaangeshno kolba
dadka meesha ka diiwaan gashan yihiin anaga ma ogin. Diiwaan gelintaas waa qoran tahay, waxaa jira akadeemiyada fanka iyo suugaanta tan afka Soomaaliga. Ilmaheena af Soomaali ma yaqaanaan, guryaha jooga xataa af Soomaali iska jajaba yaqaanaan, iskoolka laguma dhigo, buugay soo saaraan ma jirto. Marka annaga duruufahaas la nool inaan samaysano, qof kasta ee intay xafiis samaysato, magac u baxsato, miisaaniyad loo sameeyo sax maaha. Miisaaniyaddu marka la sameynayo waxaa rabaa in baahiyaha loo sameeyo wasaaradee mudan tee u daran, waxaa rabaa garsoorka, waxbarashada, caafimaadka say u kala muhiimsan yihiin oo baahida dadweynaha. Lamaraba dadka dowladda ku jiro ama guddaha ugu jiraan ama xildhibaan ha ahaadaan, keliya inay dadka noolaadaan, ummaddii kaloo dhanna ay baahnaato oo ay qofkii magac samaysato keliya miisaaniyad hesha ay xuquuq yeelato. Guddiyo 200 oo guddiya qoran, guddiyadaas shaqooyinka ay ku qoran yihiin ayagoo laga shaqeynayo oo la leeyahay guddigeeba shaqadaas uu qabanayo ayaa intee ka baxaya ma jirto. Wasiir waxaa bixi safaaradaha, khaasatan safiirada, waxay ku qaataan lacag mushaar $2,300 ay qaataan safiirada. Waana dareemi kartiin dadka ka hooseeya waxay qaataan oo ay ka bixiyaan ijaar, ay ka bixiyaan running costiga safaaradda, ay ka bixiyaan noloshood iyo caruurtood iyo caafimaad dhinac walba. Wasiir, intaas lacagtaas ay qaataan safiirada ma gunaa mise waa mushaar? Taas horta labadaa shay horta su-aashaas lama hayo, qof garan karna ma jirto. Wasaaraddana waxaa laga ansixiyey 2013-ka baarlamaanka inay qaataan gunooyin kala duwan ay ku qoran tahay ansixinta shuruucda. Wasiir marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, inankana weydiiyaa, waxayna qaataan mashaariicdaas ama lacagta gunada bisha 9 wixii ka dambeeyo bil walba? Qofna matalayo oo qof Soomaaliyeed oo safiir noo ah oo safaaradaha joogo lacagtaas ma ku filan yahay 2,300 inuu intaasna ka bixiyo? Waa su-aal aan ku baahan inaan isweydiino. Halkan waxaa ku qoran inta shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadkaasna ka bixiso wasaaradda. 3 sano lasoo dhaafane mishaar mee wax kale, hal door kale lama qaadeen wasaaradaha safaaradaha. Wasiir waxaa rabaa arintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan? Haddii wax kuu qorsheysnayn, waxaa u baahanahay safaaradaha iyo safiiriinta culeyskii dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaan sanan aan dareemi karo culeyska maanta haystay. Walaalayaalo, inankan waxaa naga rabaa inaad dareenka oo safaaradaha ee maanta waddan ajnabi ay joogaan ee lacagtaas ay soo gelin duruufahay ku noolaan karaan, haddii ay lacagtaas wasiir aan la siin karin oo la kabi karin baahidood, inaad sheegtid u cadaysid baarlamaanka, safiiradaha iyo madaxweynaha, inaad u cadayn kartid arrimahaas dhibaatada taagan. Haddii lacagtaas la siin karin waa wax oo meeshan kalirnaan laga sheego. Waana maadsantaha wasiir, laakiin waxaa u baahanahay sidaa kugu sheegay intaas waa wasiir. Su-aalahaas u baahnay inaad laga hadlo arrimahaas. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.